markana COVID-19 waa cudur dunida saameeyay Soomaaliya oo wadamada bariga Afrika ka mid ah waxa la sheegay in cudurkan si xooli ah ugu socdo dad badan oo gaaray tirada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo dhigay soo bandhigay Soomaali walba ayna way sii kordhiyaan maanta waxay sheegtay in tiradu ay isku xirtay waa 835 qof dhimashaduna 830 qof waxa wararkaasi walaac ka muujiyay dadka Soomaaliyeed waxaana soo baxay warar sheegaya in gaabis xoog leh uu jiro oo cudurkan si faafayo dawladuna tabarteedii aad u yartahay meelaha dadka sida daran ugu saameeyay waxa ka mid ah gobolka Shabeelada oo ay gaarayaan magaalooyinka Baraabiya marka waxa la sheegayaa in dad 20 qof ka badan ay dhinteen kuwa kana hadda ila il daranihiin gargaarkii loo baahnaan aan helin Senator Hussein Ali Haaji wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaanka laga soo doortay wuxuu ka hadlayaa xaaladda magaalooyinka Baraabiya marka oo dhimasho badan laga soo sheegayo waa maasantahay oo walaalkay raadiyo kulmi horta waxaan wax adduunka dhan saameeyay waayo wax markii Shabeelaha hoos kari ku saabsan maahan wax adduunka dhan saameeyay waayo dhibaatadan waa dhibaato caalami ah oo dadka dhan saameeyay Ilaahay uu mudax ka qabtaa marka dhana arintaas aamiin marka sidee u jirtaa dad badan waxay soo sheegeen inay dad dhinteen qaar kale hadda la il daran yihiin dhimashaduna isaa ay tahay marka xogta aad haysaan idinku xaqiiq gaarsiisanta dadka horta waxa waye dad badan waa la xanuunsiin gaalinka dhan waye waxa waye Muqdisho sidoo kale gobolka Shabeelaha hoose Baybakool kulli dhamaan macna waxa waye waa la dhibaateysiin dadka xitaas dawladda aad ay u dadaalaysaa idan wax ka shaqeynaysaa wasaaradda caafimaadka dawladda dhamaanteed dadka dhan waxay ku hooliyeen arintaas dawladdan arintaas ay ka shaqeynaysaa waxa way waan la tacaalayaa inta badan dhimashadu masaa'id ba dadku nasoo wacayaa waxay sheegayaan in aanay helin daryeel oo aanay helin dawo oo aanay helin wax baara dadkana ay aad u dhimanayaan marka arrimaha noocaas ah maxaa ka jira wallahi niyow kolay hadda daawada maleenahay wali in la helo laakiin baaristii wixii degmo walbo gobol walbo dawladdu way ku dadaalaysaa dhamaan waa la wada gaarsiinaya dhamaan dawladdu waxay ka shaqeynaysaa inta badan waa intaas dadkeed shacabka inay badbaadiso waayna badbaadinaysaa waayna ka shaqeynaysaa arintaas marka waxa leedahay dawladdu way dadaalaysaa mise waxa leedahay dadaalka uu yar yahay dadka cabashadu waxba ka jira mise waxba kama jiraanba dawladda aad ay u dadaalaysaa aadayna ugu shaqeynaysaa shacabkeeda inay badbaadiso waayna ka shaqeynaysaa haweenii maalin loo taagan tahay shacabkan waa ogyihiin qof walba oo wanaag jecelna wuu ogyahay arrintaas dawladda inay ka shaqeynayso waayna ka shaqeynaysaa haweenii maalin arrintaas waa u taagan tahay annagana waa ognaa cid walba wanaag jecelna waa ogtahay arrintaas waan ognahay haa cid walba way la socotaa dadaalka dawladda laakiin cabashada dadka ah in dhimasho badan jirto iyo wixii u baahnaayay inaanay helin ma jirta dadaalka dawladda maalinta marka ay dhigto dadka inta badan waa la gaarsiinayaa sababtoo ah hal maalin dadka dhan wax ma lagu wada gaarsiin karo gobolada iyo degmooyinka dhan wax ma lagu wada gaarsiin karo laakiin maalinba meel la gaarsiiyaa maalinba meel ay maraysaa waxa waaye waa dadka maalin meel ay maray ugu dambeyntii macnaa way gaaraysaa meesha kale dadka waxa waaye waa inta badan dadka waxa waa iska sheegayaan laakiin ani waxa qabaa Ilaahay in loo noqdo quraanka in la aqristo waxa waaye waxaan waa iska dhamaanaya cudur walba maalmo imaada waan dhamaanaa waa marka matan Ilaahay uu naxariisto inta noolna Ilaahay inta xanuunsan Ilaahay caafiyo dhamaan dawladdan arintaas aad ay ugu shaqeynaysaa annagana waa ku garabsanahay shaqada ay wadan waa ku faraxsanahay wiil anaga marka waa maasanta tirada dhimashada ma tira kooban maadaama deegaanka adiga aad matashid dadka dhintay intee la eegiin number ma haysaa wallahi ayaan dhawayd waxa la soo sheegay ilaa 16 qof inay gaarayso ugu dambeyntii wax santa labo baraawo kale ayagana xoogaa ku dhimidada ku dhintay iyadana ilaa iyo waa la sheegay 3-4 laakiin dhib ma laha waxa waaye meel walba oo magaalada Muqdisho loogu dhimanayaa meel walba oo adduunka baa adduunka daafiiso dhana loogu dhimanayaa cudurkan cudur musiibo waaye musiibada Ilaahay baa dadka bixin kara bisha Senator hadiiba ay marka oo kaliya 18 qof ku dhinteen baraawo dad ku dhow ilaa 5 kale ay dhinteen dadaalka aad leedahay dawladdu way sameysay aad ku amaanaysaa muxuu yahay dadaalka
وما دمش علين كر ولا لو إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستخدمون وعي وارهن مش علين كر ملعة قفل بمعنى إذا حضور كاس دك بدن عن حضور كاس ودي من ناجفته عادي ودي فيها جفته ودي من وعي وحواي ما لهم البن والبنتها دمش إذا قفل وقتي شو كده منا وحن وحواي كلية waxaan kali waxa way corona ku dhintay waa iska dhaad dadkii inta badan mooyay dadka qaar aan corona ku dhimanna jirto caad u dhimanay ama santa sharin karma jirtaa duudan sanata cidna dhimasho cilin mayso waqtiga qofka hadii uu dhamaado uu geeriyoonaya laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa wax way dadkaas daryeel ma haystaan dawo ma helin daryeel ma helin adiga waa internet marawan waa lagii wixii baaristi magaalada markan waa lagii waxa way inta kalena waa loo inta kalena waa la geenaya baaristan dadka waa la baaraya mar walba dadka waa la wacyi gelinayaa dawladda oo taaginta wasaaradda caafimaadka wasiirada maalin walba waxay taaginta TV dadka waa gelinayaan waaba ayagana inay wacyi gelinta dawladda inay qaataan al rawaayo inay ka istaagaan bulshada meelaha ay ku badan tahay inay ka istaagaan isdhexgalka dadka inta badan dadka waxa la rabaa inay is ilaaliyaan qof walba hirgab haddu ku dhaco ama wax uu dareemo inuu gurigiisa karantiilo al rabaa qofka sawto qofka asaa is ilaalin karo qof ilaalin karo mala qofka asaa is ilaalin karo dadka inay ayay is ilaaliyaan al rawa baloon meel baloon al isku weeymaana meel fulshaal isku weeymaana maqayadaha la fadhiya dawladda maalin walba waa sheegtaa awaamirta dawladda dadka inay hoggaansamaan al rawa horta way waa ma santa senator anaga waxaan hayna inta sheegaysaa in ka bedelan oo dadkaas wixii u baahnaayeen haba yaraatin aanay helin in dhimasho badan jirto in dad badan hadda xanuunsan yihiin qofkii matalay waa adiga intii aad dawladda ama xukuumadda aad kula xisaabtami lahayd oo dadka qeylaantooda gudbin lahayd maxaa weeye danta ama faa'iidada aad ku qabtay dawlad ama xukuumad shaqadeedii gabtay inaad amaanto dawladda aanan ka tirsan walaalo dawladda aanan ma amaanayo dawladda aanan ka tirsan xukuumadda aanan ka mid ah qof shacab oo banaanka taagan ma yihiin dawladdana dadka inay wax gaarsiinaysaa aanan ku xaqiijinayo inay ka shaqeynaysaa aanan ku xaqiijinayo adigana waa ogtaa walaalkay marka waxa leedahay cabashada dadka aan matalo wax sal lamaane xukuumadda warkeeda saxa mar walba macnaa ii sheegay waxa waa dadka anaga oo ku matalno dawladda anagaana dawladda mar walba arintaas kala hadalno dadka cabanaayo ee dhamaan iyo dawladdina waa ka shaqeynaysaa arintaas dadka dhan waa ka shaqeynayaan shacabka walaa dawladda dawladda mar walba waxay u taagan tahay dadkan shacabka inay badbaadiso u taagan tahay dawladda marka dadkiina wax walba waa loo geeyaa waa loo wadaa waa laga shaqeeyaa dawladdan waxa ugu mahadcelinaya mar walba aniga amaan iga maaha xaqiiqda ka hadlaa sidii xaqiiqda wax amaan iga maaha sababtoo ah dawladda inay ka shaqeynayso aniga aaminsanahay waan ka shaqeynayso anaa indhahayga saarow Senator Hussein Ali Haji oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ha